kuwa rumaysti amarki saqate anfacada kasoomo afuray afuray Allahu Akbar Allahu Akbar Subhanallah Allahu Akbar La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Allahu Akbar Wa ayyamul qayrki ilahay nafaray an wada sugayne abshiray starababan Allah ku arumaysti amarki saqate anfacada kasoomo afuray afuray abalke dagudaye ehlo qay kasomo waydina hatte afuray afuray Allahu Akbar Allahu Akbar Subhanallah Allahu Akbar La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Allahu Akbar ajarke darmadan ayada qurankiyo ahadis dusaytiri ilah Ugarto abalke dagudaye ehlo qay kasomo waydina hatte afuray afuray islaamke tatibaada chokti somalida awadan ahalki qaraabada arban tari anawo lahayne ugurnada dadkiino afqooda siya islaamke tatibaada chokti somalida awadan ahalki qaraabada arban tari anawo lahayne ugurnada dadkiino afqooda siya Babada chanada udu Allah no furai ansala tulilki rawi dani ummada islam ke ilaho tusamo af
badda janada udu Allah no furaye ansala tulilki tarawi yani umada islam ke ilaho somo afuraye afuraye Another game.